dacwadda dhulkan oo heerar kala duwane soo martay islamarkaana la geeyey maxkamadaha gobolka galgaduud raacfaanka iyo maxkamada sare ee galmudug ayaa maanta maxkamadda gobolka galgaduud waxa ay u xukuntay macalin aadan cali yuusuf sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka galgaduud cismaan cali huday kana warbixiyey habraacyadii dhulkan dacwaddiisa inta ay taagneed uu soo maray dhulkaas oo ku yaala dhuusamareeb ag dheer xiriiriye gobolada dhexe iyo soomaaliya inteeda kale ka xiga dhinaca koofure ayna kala dhex marto jidcadka ay raboodka u leexda jidcadkaasna dhinaca bari dhulkaas waxaa ka xiga boqol iyo todobaatan mitir ayuu ka xigaa jidcadkaas jidcad sodon ah waa jidcadka u leexda airaboodka jidka aroboodka loo yaqaano ee cusub oqoyo todoaatan ayuu ka xigaa dhinaca bari dhulkaas waa dhul dhaqan gal ah oo maxkamadaha galmudug oo dhan soo maray cid ku xadgudbi karta iyo cid kale oo dacwo ka furi kartaa huna habayaraate ma jirto milkiyad aan ka dhalan milkiyaddiisa cid ku sheegan karto haba yaraatena ma jirto waxan u sheegayaa dhulkaanu inuu yahay dhul dhaqan galay xukunkiisu fulay haddeer taanna waxaan rabaa inaan dokumentiyadii ku wareejiyo macalin aadan dokumentigan waxaa weeyaan dokumentigii dhulka oo dhammaystiran fulmadiisii oo dhamma wataa cid allaale ciddii ku soo xadgudubta maxkamaddu waxay u aqoonsan tahay inay ku xadgudbeen hanti

marka maantoo laga bilaabo waxay ku wareegtay ood arkayseen in lagu wareejinayo dokumentigeeda macali aadan cali goley dhulkaan waxa waaye maanta laga bilaabo macali aadanaa lagu wareejiyey annaga waajibka naga saaraano wuxuu ahaa inaan ku wareejinno qof walba wixii maxkamadda u soo xukunto macalin aadan cali yuusuf oo ah milkiilaha dhulka iskale loona xukumay waxa uu uga mahadceliyey maxkamadda gobolka galgaduud racfaanka iyo dhammaanba maxkamadihii uu soo maray iyo sidoo kale taliska booliiska howshii ay la qabteen maadaama dhulkiisa hadda lagu wareejiyey isagoo xor u ah waan la wareegay dhulkaas iyo doqumentikaas gudoomiyaha maxkamadda oo ugu wareejiyey khayr badan alaha siiyo waanu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo dowladda taliyaha saldhiga madaxweynaha galmudug axmed a cabdi kaariye qoor qoor sharafta hadaale iyo wanaagga iyo hada ali dowladdu ay ugu warjee dulkaas in badan iga maqnaa maxamed daeq cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuuse mareeb